garoonka markii laga soo baxay ilaa barwa weero magacay la tuuray heer beedhabo waa eelaydu waa waa qalad waa ninka dalka u dhashay uu kulan leeyahay waxa kula tag ku tag dhagaxay ku tuurta qalad waa in dibaha laga celiyo in dibaha galmudu laga celiyo ciyaarta ama lagu soo celiyo labadaas waxa qani karnaa hadii kale waxa waa celiso ciyaarta hadda waxa dhibaatada keenay waxa u mooda in shabaab la diray amal u moodaaba waa dhibaato meesha ka jirto saan hadii noqotana wax la si shaqo doon muu malaynay ciyaar hadii la ciyaaran waa la kala badiyaa laakiin waxa foosh xun oo dhacday oo ciyaar yahanada koonfurka loo geystay waa fal aad iyo aad loogu xumaado markii labaad oo ku dhacdo baa ciyaar yahanada koonfurka beeg ayaga mar badan ay dheeleen wax ma sameeyeen shalay waa laga badiyay ayaga laga cabsi qabay inay dagaal sameeyaan laakiin ayaga dagaal lagu qaaday aad iyo aad loo dhaawacay marka waxaan kula talin lahaa inay ciyaarta iska daayaan oo iska laabtaan saasaan kula talin lahaa wallaahi waxay ila muuqataa cunsuriyad fal cunsuriyad ciyaar yahanada dad badanaa dhiilay oo dagaal lama siin taageero isdagaal waa la yaqaanaa laakiin ciyaar yahana la weeraray baa horta la burburinaa waa cunsuriyada aa ka aaminsanahay ciyaar yahanada oo galmudugna waxay ku tahay sharaf daro in ayaga badiyaan oo haddana dagaal sameeyaan aad iyo aada ugu xunaa taageerayaasha galmudugaa saas sameeyeen taageerayaashii ciyaar yahanada waa isleeyihiin mas-uuliyiinta oo ciyaar yahanada difaaci lahaa ammaankooda sugi lahaa ayaa ku fiirsaday marka gobolka banaadirna waa ku eedeynaynaa taas iyo ciyaar yahanada galmudug iyo mas-uuliyiintooda in dhibaha laga celiyo in dhibaha oo galmudug laga celiyo ciyaarta ama lagu soo celiyo labadaasaa ku qani karnaa haddii kale waxaa waaye celiso waa ciyaarta waxaa soo jeedin lahaa hadda maadaama ciyaarta kalbar ay marayso in oo ciyaarta shalay lagu soo celiyo ama dhibaha in laga dhigo sam laga dhigo ayadii koonfur galbeed haddii taas dhici weysan waxaa waaye lafti kale waxaa uu baaqaya in ciyaar yahanadiisa oo u wacdo oo la laabto go-aankii xalay ayay gaareen inay ku dhaqaaqaan taasaan soo jeedin lahaa taasna horta maxay tahay ciyaar oo mayla raabayso aadi hagdoran ah maadaama ciyaartii olaa ku baday marka garoonka ku bahaan na dilliyankasay daaray hortaasba hadilaad weyn marka may baa meelin goob fariyoon ku diraayay maamulka ciyaaraha ciyaartan anti yaab inta dhoom la kansalo oo ciyaar koob kale liidal qaranga ma jaro koobna ma jaro sababta gobolkan meel ciyaartay dalalka marti geliyaayo walaa ku baday banaanka la insuri ma la shiiday sababtii hirshi waa liin la dheel hal kulan dhamnaayo hulkaas kulan ciyaarta meel liin kusoo koofar galbeed may danga kulaayn meel ciyaartu ku karto sidaa dhumbo mayla raayso ciyaartan koobkan anta la kansalo sidoo ciyaartan koonfur galbeed aa fariin dira may waa fariintaas intii garan dambe in dheelna qoob dambe in dheel oo aan qiib galna maamul goboleedyadan tartanka inta laga wado sababta kulankii lamaad shaleed yaa libuq dhahay kulankii horan sahay haddana sidu sababto maahayd haddan dhowl kudu deediy hata saan aragay taas horta liidul qaado kurmaa sababta lankii dhiig koonfur galbeed ahaan dhiigan ka jara dhiig soomaaliyeed ka jara koobka inta la kansalo anaan saan ka baxan diina dhiig hata ma karama anaan si kii baxno koobkan saas lagu kansalo sidi sababta hadda hadda inu soo laabno haddaan anagana aad goobhan sika dheelna uunu badaladayn saaso marka maybaa fadaanaan koobkan siis untan noo kansalo oo koob kale mi dheel ani maaya dumadkundul qalaali shalay taageera aan korrey oo koonfur galbeed oo garoonkan korrey markii shalay aan sadaa ilaahay kale lamasahayd hal qof garoonka maroon sababta aan guuldoro ha ka aaday lankin ka guul iyo guuldoro lamaan soo qaaday laakiin aan koobada dilakinka dare walaastuwal jag yowma adduunka norm ku dhiin mayla raadis lankii baday lankii lagu baday inuu dagaal qaado waa taas meel kale ku laaday leero kor laakiin adiga oo badi hadda dagaal hadii kaada taas horta meel raadis walaad lagu aragay leeyo marka dadka reer koonfur galbeed in isku duunaa may fadaay koobkan sidoo ku naadan berri daaradii soo tiiraan horta dhibaato badan ayaa jirto ninka dhagaxa tuuraayo iyo askariga beesha joogo waxba isma dhaamaan waayo waa isku ejki waa isku dadki marka waxaa loo baahan yahay soomaaliya waxaa midee kare oo keliya waa labo in itoobiya annagana soo faragashato waa ku midoobi karnaa in oo kubadda cagta dhallinyartii loo furan waa lagu midoobi karaa laakiin saan hadduu oo raggii madaxda ahaa ee lacago isku kala dhiibayaan oo baawuur oo galmudug inta mara dhahay ciidankii oo wuxuu qaadaa baawuurtii taageerayaashiisu qaadaa kuwa koonfur galbeedna ma la qaadaayo taas horta waa dhibaato jirta cadaalad darada ka mid tahay annaga galmudug waa ka soo jeedaa laakiin saan cadaalad darada ka mid tahay dhibaatadan waxay ka dhacday siyaasiyiinta ayaan dalka qaribaayo marka waxaan leeyahay kismaayo oo kaleeta hadda ka hor waxaa la dhigay xilliga maxamed sal 16 kool baa la dhigay 8 ayadaa qaaday 8da kalena way kala qaybsadeen laakiin cayaar ma la dagaalama jirin si qurux badan u dhici jirtay hadda waxa dhibaatada keenaya waxa u moodaa in shabaab lala diraaco ma la u moodaaba waa dhibaato meesha ka jirto
سان هذه النقطة أنا واحد من الأشخاص قادون مو ملناي لكن أنا معك عصنا مملكة دولة فدرال الصومالية إن قبل قبل لا تيجوا أو لا تيجوا مملكة قبل لا تيجوا رجال أنتاسي هسان ليا لبعض هذا وحكمي ذاك الوقت مثلاً هذا جران كمركز لجس وبعه إلا بروح ويره بقى حالة وراي هير بعد هو هلا هذا هو وهقال هذا إنك دلك ولا شيء وكل ليه هاي وحكل كنت تدرت قال هذا مركب حلا يا هاي سياسيين تفرحة كلا بحان وح وحقربه والسياسة ده وح طلعت واحد على الله عفو حد الآن عدي غلط سمع سلوق قبته حل السنة على حر السنة كلا على سوسي دايو قام في عنا لقاضنا محكمة لو بسدح بلود كذب سؤال هلو ودي هذا حبسك هلو عليه سدح بلود كذب سؤالك هلو ودي حبسك هلو عليه ذلك أنا بضو نغنا ذلك وح كل دلائل عينك دولة ده ذلك كل دلائل وقريها يهبك يأي كل حوذان مركب غلط نعذو عيهد لياب له oo dadka inta wax garadka ay ka dheeliyeen oo aad iyo aad ugu xumaadeen ee waxaan ku qanacsanahay ama aan ku faraxsanahay ma aha hadaan nahay reer Muqdisho hadaan nahay reer Xamar hadaan nahay kuma faraxsanin kuma qanacsanin waxaan rabaa halkaan inaan aan halkaan aan kaga qanciyo reer Koofil Galbeed ee walaal qaali aatiin dad gob ahaatiin dad macquul aatiin sanad hore iyo sanad dambe buu ciidan ku dhacay بقولتوني أفرت القرآن كعدد ديسان إذا كرر على قرينا يا النجو أنا وكو الله يا أفا بنادر المقدس كو الله يا ولا عليه ريم مقدس إنه الله يا هاي واحد وحلو بعيا معها واحد دعي كرام معها وواحد دعي وواحد مر دعي وواحد مر لواحد دعي عياره وعدي مدو والسكب ضيا والوجو لستا وأنا الوجو درستا معها أيجا وسوجو درستي أو جو دردو دكو غن عصن إن أجدك أنت أوجشان وقاب توجد أه وقاب لعذ الله يابل هذا ورئسانه باورك كجت لسانه عيار تودي نفتو دي هذا لسك لسانه ما أنتش بتطلع أي شيء فان دا وعيدو دش بتطلع أي شيء فان ووحلا جحوم هذا